الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على اله وصحبه وسلم سيدان wada ogsoonnahay biri oo khamiisa 15 Diseembar 2022 waxa loo asteeyay maalinta ololaha caasimadda nadiifinta caasimadda Garowe waxaana ka qayb qaadanaya dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada waxaan halkaan uga mahad celinaynaa shirkadda isgaarsiinta Golis oo ku deeqday run ahaantii agab nadaafadeed oo isugu jira fargeetooyin badeelo jawaano iyo iskoobayaal ayna kuna wareejiyeen madaxa feedhoorka degmada Maxamed Faarax waxaan leenahay runtii aad baa ugu mahadsantihiin shirkadaha kale oo iyaguna ka qayb qaatay arintan ah nadaafadda caasimadda aad baan ugu mahad celinaynaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحا ميل قبقباء مريسة برنامجكي ديار قروغة 15 ديسمبر أو قدوميها دقمدو نوعستي إني نغطوه مالنتا قشنقوركا عاسمدة وحا هادا لقيب صدي أما مالنتا باللقيب صدي شاقدي يسيدي لوفرن لها وحا لوريتي قلبكي دادكي وهيلاناشاها أما كقب قرياشي وحان أمها علنيا شركتها bixiyay qalabka isugu jira jawaanada fargeetooyinka badeelada shirkadda Golis iyo intii kale oo ka qayb qaatay baan aad ugu mahad celinaynaa sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka xuso gudiga qabanqaabinaya oo ugu horeeyo Maxamed Faarax Awl iyo gudiga kale oo gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka ugu horeeyo inay shaqadii meel gabagaab marayso xaafadihiina ay diyaar yihiin oo caawa ugu dambeysay ay shirkii uu ku soo dhamaaday si guulah laguna qaybsaday shaqadii iyo biril maartay lagu jarmaadi lahaa dhamaan waxaan u soo jeedinaynaa bulshada xaafadaha iyo bulshada magaalada Garowe in ololaha biri aan loo kala harin waqti yar ama saacad aad galisid ama hal laba saac galisid maartay deegaankaaga ku nadiifisid waxa ku noqon doontaa waqti aad ku sadaqaysatay dalkaaga aad gashatay dalkaaga waxaan rajaynaynaa in farintaasi ay wada gaadho dhamaan shacabweynaha sidoo kale waxa ka qayb qaadanaya ardayda qaybaha kala duwan sida jaamacadaha dugsiyada dhexe dugsiyada sare iyo macaahida aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa bahda waxbarashada oo rol weyn ku leh waa mahadsantiin waxaan mahad celinayaa